Deep Sloth waa magaalo aysan halistu marnaba ka fogeyn daafaha dhanka wqooyiga Johannesburg halkan faqriga iyo dambiga ba waxay ka yihiin caan Unemployment is incredible. Shaqala antu aday ugu badan tahay halkan iyo faqriga ba laakiin dibaatada kaliya ma ahan kuwaasi waa meel aad halis ugu ah gaar ahaan dumarka Maria laba goor waxa kufsaday hal nin iyadoo gabadheeda afar jirta ah ee qolka ku dhagan ay jiiftay waxay tiri waxaan ku duceysanayay in gabadheeda aysan toosin anigoo ka baqayo waxa uu ku sameyn karo wuxuu ii sheegay inuusan doonaynin inuu qofna uu dilo balse wax kale ma siin karin si aan u joojiyo wuxuu yiri waxaad doonta samee kadibna mar labaad ayuu kufsaday cidina ma xisaabin tirada dumarka lagu kufsaday Deep Sloth laakiin baaritaan ayaa muujiyay in saddexdii ragba mid uu qirtay inuu qof kufsaday waa baaritaan uu wariye deegaanka ah ee lagu magacaabo Golden Matike uu BBC da kala qayb galay wuxuu daba galay laba nin oo ku faraxsan in kaamarada horteeda ay ka qirtaan in ay dumar kufsadaan intii aan soconnay waxaan u sheegnay inay aamusto middi ayaan ula soo baxnay waxaan geynaa sariirteeda si aan u kufsanno ma fahmintaa aaway damiirkaaga damiir la'aan dhanka qaar la yaab ma lahan in raggan ay dhiiran yihiin arrimahan waxay ka mid noqdeen wax ay ka helaan 500 oo kiiso kufsi ah ayaa booliska Deep Sloth lagu wargeliyey in ka badan 3 sano gudahood mid keliya ayaana la xukumay This is the place where three suspects were. Halkan waa meesha dadka deegaanka ay keeneen 3 qof oo laga shakiyay. Golden wuxuu sheegayaa in natiijada ay noqotay in ilaalada deegaanka ay dil geystaan. Wuxuuna geeyay meel mar uu joogay dad lagu dilay. How common are vigilantes? Caadi miyay ka tahay dilalka ilaalada deegaanka? It is very common. Waa caadi. Sababtoo ah waxa ay dhacaan inta badan dhammaadka isbuuc kasta. Deep Sloth means deep ditch. Deep Sloth waxay la mid tahay god dheer. Dadka halkan waxay dareemayaan in la ilaaway oo la gooyay. Iyadoo dhibaatada bulshadan ay ka dhalatay faqriga, cadaysiga kufsiga waxay noqotay cawaaqibta ugu ba'an.